guddigu waxa ay isla ogolaadeen hanaan kumeel gaar ah gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee isku dhafka xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee dhamaystirka xeerka doorashooyinka xildhibaan Ibrahim Isaaq Yarow ayaa baarlamaanka aqalka hoose ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ka hor akhriyay qodobada loo xilsaaray oo ku xeen daaban sharciga doorashooyinka qaranka kuwaas oo ay ka mid yihiin qoondada haweenka maqaamka muqdisho iyo habmaamuuska soo xulidda xildhibaanada waqooyi haddaba sanadkan 2020 ii kowii labaatan marxaladan aan ku jirno maanta ee baarlamaanka tubnaad uu ku shaqeeyo oo ah marxalad dowlad ahaan aan qaangaarnahay marka loo eego dhammaan marxaladihii lasoo maray tan iyo 2000 iyadoo dalku uu leeyahay sharciga doorashooyinka qaranka oo baarlamaanka meel mariyey hay-adaha dowladduna ay ka tayo iyo tabarruu yihiin sidii hore guddiga baarlamaanka federaalka soomaaliya wuxuu isla qaatay in kuraasta baarlamaanka loo daadejiyo ilaa heer gobol iyada oo tallaabo wax ku oola ay tahay oo ku dhisan awoodda qaran ahaan aan leenahay iyo bisaylka shacabkeena ay u bisil yihiin ka qayb qaadashada hanaanka dhismaha dowladdooda iyo xaqooda ama xuquuqdooda dastuuriga ah ee doorashada dadka ku matalaya golayaasha qarankooda guddiga wuxuu kursi walba oo ka tirsan kuraasta baarlamaanka federaalka soomaaliya ku asteeyey gobolka uu matalo si codbixiyaasha gobol kasta ay u soo doortaan wakiiladooda arag waxaad ka fiirisaan lifaaqyada ba iyo ta ee dukumentiga laydin qeybiyey xeerarka asteynta kuraasta baarlamaanka qoondada haweenka iyo matalaadda buuha gobolka banaadir ee aqalka sare waa ay 60 hadda laydin qeybiyey tani waxay sahlaysaa arrintani waxay fududaynaysaa mustaqbalka dhow in kuraasta loo daadejiyo degmo marka la helo tirakoob rasmi ah oo lagu saleeyo deegaamaynta kuraasta sida ku cad qodobka 20-aad farqada 3-aad ee sharciga doorashooyinka qaranka xaqiijinta qoondada haweenka baarlamaanka soomaaliyeed mudane guddoomiye mudanayaal sida aad wada og tihiin sharciga doorashooyinka qaranka qodobkiisa 20-aad farqadiisa 4-aad ayaa waajibisay qoondada 30% ee haweenka soomaaliyeed ku yeelanayaan baarlamaanka soomaaliya sidaas darteed doorka guddigani waxa uu ku kooban yahay kuna ekaa inuu soo jeediyo hanaanka ama habraaca ugu habboon ee lagu xaqiijin karo qoondada haweenka ee lagu sugay sharciga doorashooyinka qaranka guddiga iyaga oo xeerinaya qodobka 11-aad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo dhigaya inaan sinaba loogu arki karin fal takoorid ama barnaamij ama siyaasad loo qorsheeyey in sinaan buuxda lagu gaarsiiyo dad ama koox hore loogu geystay takoor ama laga sabursaday iyaga oo maanka ku haya caqabadaha bulsho dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee sida gaarka ah ugu gadaaman haweenka soomaaliyeed kuwaasoo had iyo jeer xadida fursadahooda siyaasadeed dhowaan waxaa soo idlaan doonaa shaqada loo xilsaaray guddigan uu guddoomiyaha u yahay xildhibaan Ibrahim Isaaq Yarow waxaana baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya la horgeyn doonaa xeerkii ay wax ka bedelka ku sameeyeen si loogu codeeyo ama loogu celiyo Cabdiraxmaan Xaaji Saciid raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Muqdisho